وكتبي الشاب دكتور الشيخ محمد حسن آدم وحللنا هاي وغيري حنون بضم غيري داس قف علماء هاي كود عدي تدك علماء دان وددك دحلي النبياش تدك النبياش دحلي دمشدا قف علماء ودمشدا ومدن شيخ محمد ماشي وكبح الواحد بروحين كلام الجلام. هذه هذا وقمر بيسمى هاي القلب يحزن والعين تدمع ولا نقول الا ما يرضي الرب. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل عام ونرسن داوديال ميل كاستو اد جوجتان سو دواد وحا حركني دي كسوك بنتونا شيكدي هوراي نوو سوتي اهيد geeridii argagax lahayd ee ku dhacday walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan ee doorkii bari u dambeeyay aan aad uga hadlaynay ee caalamka dhana uu mataqanay ka hadlay ee dilkaasi oo ah dil arxandara ah dil argagax leh oo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan Soomaaliya Carabiga Ajam intaba Islaamkan aan dhahnay meel ay joogan aad uga argagax mo mataqanay oo ah dilkaasi hadaba hada waxa mataqanay had aan dul taaganahay oo socdo waa janaazadii sheekha oo lagu tukanayo ee masaajidkii isaga imaamka uu ka ahaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiin ee shacab ee madax inta way ka soo qayb galeen oo islaam uu hoggaaminayo iska kale yimidna gobolada dalka Mareykanka iyo wariba meelo kale oo ka baxsan kuwaas oo dhamaan ka qayb galayo janaazada iyo aaska qiimaha badan ee walaalkeen loo sameynayo dad badan ba halkaasii ka hadlay dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen inay aad ugu mahadcelinayaan shacabka ee reer Columbus sida wanaagsan ee qiimaha badan ee sheekha markii la waayay ee uu kaceen kadibna ay u suurta gashay inay meedkiisii ay soo helaan waxa kale ay u mahadceliyeen booliska ayaga laftooda baaritaankii raaxada wado ee markii sheekha cadeynta sanadka sameeyay oo maalinkii ahayd xadiba sheekhi culimada iyo waliba ehelkiisii dib loogu soo wareejiyay haddana ma taqanay hadda loo taagan yahay in janaazadii si wada jir ah loogu tukado masaajidka Abu Hurayra hadda muuqaalkan aad daawanaysaan waa dadka shacabka ahaa ee ka soo qayb galay janaazada ee halkaasii joogay oo dhammaan aad uga tiraayeen geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan Aadam caalamka dhan baa ka hadlayo caalam islaamiyeed ee joogan aad bay ma taqanayaan tan iyadii u taabatay una falanqeynayeen anaga ahaan muqaalo badan ma ka sameynay inagoo dadkana uga digeynay una sheegeynay in arintan iyada ah aysan ahayn arin laga aamusi karo arin laga aamusi karo aysan ahayn ma dadku u sheegeynay ee min fadlillaah ilaahay fadligiin waxay ku suurta gashay in maanta halkan ay soo gaarto sheekhi madkhar maanta la xabaalayo ee maanka jamcaha ana ee mudaharaadka aan idin sheegeynay in isagana mataqana la qaban qaabiyay oo la qaban doono taasi oo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ay ku muujin doonaan cabashadooda ah in arintaasi khaladka iyo dhibaatada iyo tacadiga ah gardarrada ee sheekha loo geystay kulley gacantii xaqa darnayd ee geysatay hadday ahayd gaal iyo hadday muslim ahayd intaba ma qarsoomayso waana la soo qaban in sida uu dhaqsaha badan la soo qabto oo cadaalad ee sheekha uu helo la horkeenana gacan ku dhiiglihii gacantaasi geystay yaan insha Allah rajinayna waxaa laga codsaday Soomaalida meel kasto ay joogaan gaar ahaan kuwooda ku nool dalka Mareykanka inay ka qayb qaataan booliskana ay ka garab siiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglahaasi dhibaatada farada badan geystay ee sheekhaasi mataqanaya caalimka ahaa ee ummadda hormuudka u ahaa dhaafiyay dadkiisi iyo weliba arday fara badan uu soo saaray iyo qoyskii uu ka baxay dhammaan mar walba waxaan idin leenahay waxaan u soo duceynaa sheekha si wada jirna markasta anagu duceyno waayo waxaa dishay gacanka xaq daran gacanka xaq daran baa dishay marka isaga oo wax uu ka galabsaday aan jirin bay mataqanay dhaafiyeen waana arinta inta baad aad loola yaaban yahay hadii arintaasi aan ka aamusnana xaqiiqatan waxaa dhacayo in dad badan oo haldoor ah in la weyn doono marka seentaasi u dhicin walaalayaal hadda aan isgarab istaagno wixii nalooga baahdo aan ma taqanay haddii aan qabanno oo ah inaan hadalno codkeena aan bixino hadii ma taqanay aan codkeena aan isku kaashanno
oo ninka samad khanaay oo xaq darxadaasi halkaasii ka dhacday ka hadlo wax badan baan noo qabsoomi laakiin markaan intaan gacmaha isku laaban aan aamusno ama wixii aan qabiil u bedelno suurtagal ma noqonayso oo cadowga nagu soo gabanayo dhibaato fara badan oo tan ka weyn yaamaka ayada ah la kulmayna laakiin haddii mataqaana si wada jir ah soomaalinimo gacmaha la isku qabsado taasi waxay ku tusinaysaa in arrimaha ay mataqaana booliska iyo dowladda Mareykanka inay geligeli doonto wax badanna ay qaban doonaan marka arinta iyada yaanan ka farisan culimada diinka maanta halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ay baaritaankii ay ka warsugayaan weli dowladda Mareykanka wadiba laamahooda mataqaana amniga ee booliska inay baaritaanad inay wadaan inay ku daba joogaan kuwaasi oo laga bilaabay in la baaro kaamirooyinkii markay sheekhu uu baxay iyo waxay la mid ah in la baaro dadkii mataqaana ugu dhowaa in la baaro meel kasta oo mataqaana loo maleyn karo ama lagu tuhmayo in wax ku jiro ama mataqaana loo maleyn karo in arinta ay ku lug leedahay marka meel fiican uu wax maraya haddii aynu soo duceyno ducadana isku kaashanno waxaa xaqiiqo ah in arintan iyada ah Ilaahay mataana soo birbirinayo oo qofka isaga ah gacan ku dhiglaha gaal iyo muslim wuxuu noqdaa in la soo qabanayo cadaaladana la horkeenayo marka inaga ka muslim ahaan dadkii meesha joogay oo hadda ka qayb qaadanayay waaba gaarkood laakiin dadka kale meesha aan joogin waa inay ka qayb qaataan ducada waa inay ka qayb qaataan sheerka waa inay ka qayb qaataan hadalka oo dadka ay hadlaan ay dhahaan waxaan laga dilay hoggaamiye dibana loo geystay marka markii Mareykan iyo dalalka kale la joogana Soomaalidu waxa way waa dadka laga tirada badan yahay waxaan laan dheer aan ku faano ma jiro way waxa uu leeyahay waa dadka laga tirada badan yahay fiiri marka waxaad garan kartaa marka inaa waxbaba aadan ka ahayn dalka isaga ah laga tirada badan yahay iyo meelo kale oo la mid ah marka laan dheernimada aan ku faaneen wax ayaan sheegaysa malahan marka walaalayaal sheekha walaalkeen maanta waa naga hooseeya ducadeenana ay u baahan yahay hadda waxa loo fadhiyo ee dadka inta la eeg ay ka soo qayb galeen waa janaazadiisa kulli waa nabi wuxuu sallallahu alayhi wasallam qofkii 40 qof oo janaazada ka qayb gasho iyo ka badan oo umqraati furan qofka asaga ah waa ahlu janna marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in sheekhaasi uu noqdo shahiid inuu noqdo ahlu janna idinkana soo duceeyo insha Allah in sheekhaasi Ilaahay ka aqbalo shahaadadiisi in Ilaahay ma taqanay adduunyada kharaba in dadkii uu ka tagay in ku asturo iyagana ma taqanay kulli nimba ka maqan anana waa naga maqan yahay waa naga wada maqan yahay marka insha Allah ducada ayuu soo wadnaa.